aan ku bilaabay mid ka mid ah golaha wasiirada maamulka Soomaaliland ayaa goor dhow la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ka gadaal markii la sheegay in wasiirka si kadiisa wadnaha looga qabtay. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa oo goor dhow la dhigay mid ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumeysiga maamulka Soomaaliland mudane Xasan Gafaadhi ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa, waxaana haatan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Xogta ay helaysa idaacadda Simbaya waxay sheegaysaa in markii uu dareemay xanuunka saa'idka ah oo kasoo laabtay safar uu ku joogay nawaaxiga gobolka Sool, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli deegaanada ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Soomaaliland oo isku maandhaafsan gacan ku haynta labada gobol ee dariska ah ee Sool iyo Sanaag. Qaar ka mid ah musharixiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey in ay si xor ah ugu dhex hadli karaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Yaxye Ciise Xuseen. Iyadoo dowlad goboleedka Jubbaland looga diyaar garoobayo doorasho ka dhacda deegaanada maamulkaas, ayaa waxaa soo baxaya siyaasiyiin sheegaya inay yihiin musharixiin u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa soo badanaya walaac ay muujinayaan siyaasiyiintaasi musharixiinta ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Rufle oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa waxa uu ka hadlay in magaalada Kismaayo ay ka jirto xaalad caburin ah oo uu sheegay inuu wado madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Islaam. Waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, balse uusan si xor ah uga ololeysan karin magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu qayb ka yahay, islamarkaana uu saraakiisha amro xilliyada qaar in aysan jirin qof magaalada gudaheeda olole ka samayn kara. Waxa uu sheegay in warbaahinta aysan saraakiishu la hadli karin taasna ay tahay amar uu bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. waxaana lagu dhibaateeyaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ama dal jir ah oo sharafta iyo Soomaalinimada doonayo. waxa aan ka cabanay in aan ka cabnaynay kamid tahay ka yahay wada dubaynta iyo tartiilka iyo barakicinta iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta lagu haya karuntaa. Marka taa axmed madoobe waa tirtiraanada kaayu kamid yahay ama muwaadin Soomaaliyeed oo bulshada u sameynayo adeer dadka magaalada Kismaayo ku sugan. Marka ugu horeyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa dowladda Kenya ku leysa Kismaayo way ku mahadurtay saraakiisheedii soo baxisay. dowladdii Soomaaliyeed baaba midigiida hogaamiya kooxeedyaha Kismaayo ku shiray waxay ku dhawaaqeen dowladda Soomaaliyeed inay calaaqaadka u jareen iyaga oo dabcan la gudoomiyeyaal ismagacaabay oo aan shacabna haysan sharaf iyo wadaniyadna aan ogolayn. waana waxa gacmo shisheeye iyo aragtida anigu aan ka dhabo iyo runta aan ka ogahay in cadowga diidan jiritaanka Soomaaliya uu ka dambeeyo. waaye marka waxba aniga hadda ahaan dhinacyo magacaabira waxaan rabaa inaan ku cadeeyo meela Kismaayo dowladda Kenya oo dalka kusoo duusheeda haysato qolada ayada turjubaynada u ah qofkii ay u arkaan inay Soomaalinimo ku jirto iyo wadariyadna deegaanada Jubbaland waxaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo iyadoona weli aysan muuqanin ololaha doorashada, inkasta oo musharixiin farabadan inkastoo siyaasiyiin farabadan ay sheegayaan inay yihiin musharixiin u taagan qabashada xilkaas. Warar kala duwan ayaa laga helay askari ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland oo xalay lagu dilay magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kalena howlgallo lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeya falkaas ay ka socdaan saaka magaalada Boosaaso. Ibraahim Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya. faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo xalay lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. dilka askarigan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen dablay bastoolada ku hubaysan, waxaana la sheegay in askarigan lagu dilay
meel aan sida ugu fogeyn xarunta saldhiga booliska magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Dilka kadib waxaa la sheegay in goobtay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland isla markaana goobta ay ka qaadeen midka askariga ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee xalay lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dilka loo geystay askariga ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay howlgallo kala duwan ay ka badeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana Puntland iska casilay saraakiishii ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ka howlgalayay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saakii wararkii naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxay ku soo waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaas ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Howlgalladan iyo saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen in lagu gol leeyahay in lagu soo qabto raggii ka dambeeyay dilka la geystay askariga ka tirsanaa ciidamada nabadgelyada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ciidamada saaka ay baaritaano ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sidoo kale ay baarayaan wadooyinka mara xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dad goob joogayaal oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa idaacadda Simba ee Muqdisho waxay u xaqiijiyeen in ciidamo lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso iyagoona baaritaano ku sameynaya gawaarida isticmaasha wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maalmihii u dambeeyay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka dhacayay dilal loo geysanayo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Puntland ee ka howlgala gudaha magaaladaasi, waxaana ciidamaduna halka ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan oo ay sheegeen in ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Bilihii u dambeeyay Boosaaso waxaa ka dhacay dilal qorsheysan ka oo loo geysanayay saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda hay-adaha ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Lama oga halka ay ku dambeyn doonaan howlgallada saaka ay wadaan ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana jirin cid loo soo qabtay dilkii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Soole maamul goboleedka Soomaaliland iyo ciidamo hoggaaminaya ayaa saaka waxay gaareen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sool siiba deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi. Wariyahayaga Cawil Ciise ayaa faahfaahinaya. Adkeynta ammaanka iyo ciidamada Puntland laga durjiyo gudahaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sool ayaa mas-uuliyiinta gobolka Sool ee hoggaaminaya gudoomiyaha Soomaaliland ugu magacaaban gobolkaasi waxa ay u tageen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ah deegaankii ugu dambeeyay ee ciidamada Puntland laga saaray sanado waa bilo ka hor. Ciidanka Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa rajo weyn ay ka qabaan inay u sii durkaan 20 kilometir oo dhinaca magaalada Garoowe ku beegan. Waxa ayna sheegeen in ay 20-kaas kilometir ay yihiin wajiga koowaad ee howlgalka la doonayo in la gaarsiiyo ilaa 40 kilometir oo gudaha u galaysa gobolka Nugaal, isla markaana ay sheegtay Soomaaliland inay tahay xuduudda qaran ee Soomaaliland ay la wadaagto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Sool oo gaaray deegaanka Tukaraq ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay sii qaadi doonaan tilaabooyin kale oo lagu ballaarinayo dhulka Soomaaliland, waxaana ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay la shaqeeyaan ciidanka Soomaaliland si ay u yiri ammaanka iyo sidoo kale mashaariic horumarineedba deegaanadaasi looga xoojiyo. Gobolka Sool waxaan u soconay dhendheynta guud ee deegaanka annagoo ka warhayna in baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ama ma garanaysaa nolosha aasaasiga ah ay deegaankan ka jiraan, ba waxaa uu gudoomiyuhu u kuurgelayaa bal sidii xaaladda wax looga qaban lahaa annagana nagu amray inaanu ma garanaysaa dee bal xaaladda la soo qiimeyno. Waxaynu ka warhaynaa oo kale in hadda la galay xilli jiilaal ah, odayaasha ugu sheegaya wax kasta aasaasa waxaa u ah nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan laga shaqeyn oo nabadgelyada ma garanaysaa aan layska kaashan magaalada Tukaraq dhexdeeda oo keliya quudin aanu dad 600 oo qoys gaaraya aanu quudinaynay. Sida nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo wanaagu idinka muuqdo aad baan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhaweyseen. Annagu sida la sheegay waxaan u soconay
inaan xogogal u noqosho noqono deegaanka tufaraq maadaama uu yahay deegaanka tirsan gobolka sool iyo laascanood ujeeddadeedu koowaad waxa weeye inaanu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer tukaraqeed dhaqdhaqaaqani ka bilowday aagga deegaanka tukaraq ayaa somaliland waxa ay uga faa'iidaysanaysaa in deegaanadaasi fariisin ay ku lahaayeen ciidanka puntland ay dhowaan iskaga baxeen kadib markii xiisad xooggan ay ka aloosantay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug waxaana laga cabsi qabaa in ciidanka somaliland ay u sii dhaqaaqaan dhinaca qorax ka soo baxa si ay u gaarsiiyaan deegaanada somaliland ay sheeganayso inay yihiin xuduuddooda islamarkaana weli gacantooda ay ka maqan yihiin maamulka somaliland ayaana sidoo kale waxa uu ku dadaalayaa in odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka sool iyo sidoo kale qaybaha ay xuduud ahaan u sheeganayaan ee gobolka nugaal in ay ku soo biiraan islamarkaana laga dhaadhacsiiyo in ay dhaqdhaqaaqa ciidamada ay aad u taageeraan xildhibaanada baarlamaanka dalka Britain ayaa mar kale ku gacansiiray qorshaha Theresa May ee ka bixitaanka midowga Yurub ra'iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa xaqiijisay in baarlamaanku uu codayn doono in dalka uu ka mid ahaado ama uu ka baxo midowga Yurub waxaana wararka la helay ay sheegayaan in ay arrinkaas mar kale ku fashilantay Theresa May waa maalmaha murugo oo soo maray dalka Britain gaar ahaan May ayuu sheegay xisbiga National xisbiga ka taliya dalkaas gaar ahaan xisbiga ay ka tirsan tahay Mrs May dalka Britain ayaa wuxuu doonayaa inuu ka baxo midowga Yurub inteeda kale laakiinse way adag tahay sababtoo ah waxaa loo baahan yahay inay muddo qaadan doonto hadiisa ay bannaana waa 2 sano ayuu warbaahinta u sheegay xildhibaan ka tirsan aqalka dalka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Britain 149 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay diideen heshiiska ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub waxaana May ay mar kale u baahan tahay inay dib ugu laabato in xildhibaanadu ay ka hesho codadka ugu badan si Britain ay uga baxdo midowga Yurub inteeda kale ugu dambeyntii ciidamada ka tirsan kuwa Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan ayaa lagu weeraray bam gacmeed iyo qaraxyo toosa ka gadaal markii howlgalla ay ka sameeyeen meel ay ku xoogan yihiin ururka Taliban Taliban qoraal ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay dileen 12 askari oo Mareykan ah isla markaana ay ka furteen gaadi dagaal sidaas waxa warbaahinta u sheegay Sabiixullaahul Maja oo ah afayeenka ururka Taliban Mujaad ayaa sidoo kale sheegay in ay si wadi doonaan qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ay u geysanayaan ciidamada shisheeye oo sheegay in ay ku soo duuleen waddanka Afghanistan dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ka dhaca dalka Afghanistan badi dhabarka waxa u ruuta ururka mayalka adag ee aadka u hubeysan ee Taliban Taliban ayaa dhig badan ku daadisay 2018 waa sanadkan soo dhaafnay dalka Afghanistan qaraxyadan u dambeeyeen waxay ku soo beegmayaan iyadoo magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka uu ka socdo wada hadal u dhaxeeya dawladda dalka Afghanistan iyo wufud farakutiris ah oo matalaysay ururka mayalka adag ee Taliban